kulankani ay yeesheen ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Biyaval ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii xaalad amni darri ay soo food saartay ganacsatada xaafadani oo maalmihii ugu dambeeyay ay ka dhacayeen falal qorsheysan oo aan horey looga baran isla markaana dhac loogu geysanayay goobaha ganacsiga xaafadani ay Soomaalidu ku badan tahay. ganacsatadii ay u suurta gashay in ay ka qayb qaataan kulankani ayaa waxa ay si weyn uga hadleen sidii loo hakin lahaa xaaladani amni darri ee soo food saartay ayadoona la isla qaatay in meel looga soo wada jeesto cid kasta ee ku lug lahaan karta arintani. tuugada maxaa laga qarin hafadheeda meesha tuugada iyaga waran inaan iska celino nimanka tuugada ee meesha fadhiya waa nimanka la dagaal rabno wax inoo dambeeyo ma jirto haddaynaan diyaar u ahayn inaan dhimanno oo meeshan ku dhimanayna diyaar u ahayn nin walba meelaad ku noolaato kale ka raadso otherwise waa inaan anu dhinto si uu Sheekh Xuseen Ammaan u helo si uu maxaan ku dhahaa Cabdullaahi Ammaan u helo waa inuu dhinto Saalax si uu nimanka saddexda ku xiga ay dukaamadooda safe noqdaan innaka haddayna wax iska bedelin waxba inaga bedel maayo afar nin oo sukuurado la sameeyayna waxa ma qabanayso afarta way tagaysaa nimanka dukaamada ku leeyahay ganacsiga Belleville ee degan ay reeruhu u degan yihiin ee xaafaduhu u joogaan xaafaduhu ma joogi doonaan carruurtu ma joogi doonto guryaha la isugu tagi doonaa guryo badan baa hadda la tagay wiigii u dambeeyay oo dad loogu tagay baa jirta way soo socotaa sheekadan marka haddaad lacagta qaadato guriga geyso gurigay kugu imanayaan suuqa ku dhima marka haddaynaan serious ka noqonin arrintaas oo inaan meel iska saarin oo inaan inaku hal meel ooga soo wada jeedsanin ku dharlana ma joogayo ku cuntalana ma joogayo ku xawaaladana ma joogayo ku loojilana ma joogayo ku maqaaxilana ma joogayo systemkii noo dhisnaa oo lagu shaqeyn jiray inaan dib ugu noqono guddiyaal aan samaysin walaalkii uu sheego kale wixii qaldamay wixii saxitaan u baahan wixii kabitaan u baahan guddi aan u samaysano farsamo ah hawsha si marka loo sii gudbin karo sirdoonka South Africa 9 province waa 9 gobol waa 9 gobol waxay aruuriyeen in meesha ugu karaamka badan ay Belleville noqoto ETV-ga wuxuu sii daayay in Belleville ay noqotay meel crime badan teeda kale wadanka doorasho dhacaysa oo bisha 3deeda wadanka doorashada markay dhacaysana dawladda busy doorashada ku taay iyo ururada violence-ga markaas tuugada markay ugu xarakaad badan yihiin dadku inay indhaha furaan sida ay u difaaci lahayn waxa intaas aan ka baqayno oo dhibkaas keenaanay cid kale ma waa Soomaali adoo kula dhashay meelu kala imaaday ilmaha uu agtuu yahay adeer uu yahay waa walaalka waa sadaha intaas un way waa dadkayni anaga dhaxdayna ahadweey dad security waa magacaabi karna hebel iyo hebel security han noqdo wala dhihi karaa laakiin dad badan oo Soomaaliya oo la shaqeeya tuugada jira oo aan hebel iyo hebel qaarkood la dhihi karo qaarkood la wada yaqaan laakiin anagi hadii aan ninkii aan qabanno ama aan xabsiga geeyno ama aan ilaahay dawladda naga qaban ninkan maxana adeerkiisa istaaga wuxuu leeyahay wiilkayga qalada lagu xiriiray hebel bilaabanaysa marka waxa muhiim ah horta in anaga dhaxdeena aan xil is saarno aan iraahno si isaga hortagna Soomaalida tuugada ah sidaan ugu gudbleen dadka kale in magaalada ammaankeeda habeenahan ugu soo horeyso waliba caawa ugu soo horeyso loo helo dad waliba si gaar ah waa important ganacsatada degan magaalada Belleville waa isugu yimid si ay uga hadlaan arrimaha ku saabsan ammaanka waxaan ognahay waayahan dambe waxaa soo kordhay ammaan xumo magaalada waxaa ku soo batay tuugo dukaamada jabsanaysa waxaan dhaafayn waliba tuugo habaysan qalabaysan oo aan turayn oo isugu jira Soomaali iyo kuwa wadanka u dhashay iyo kuwa aan Soomaali ahayn wadanka aan u dhalno ayagana ajnabi kale ah kulankan looga arrinsanayay ammaanka xaafadda Biyaval ay Soomaalidu ku badan tahay ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeeyay ay burcad ka geysanayeen fal qorsheysan oo ay ku dhacayaan xawaaladaha iyo goobaha ganacsiga Soomaalida ay ku leedahay deegaankani Xasan Kaafi Maxamed Shire telefishinka caalamiga Home Cable Koonfur Afrika